kulan tu aanu wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan waxaad ku soo dhaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta toddobaadkiiba wakhtiyadan oo kale ayaad ka daawataan t v qaranka wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee t v qaranka ee magaalada muqdisho barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah cabdulaahi faarax xaaji oo ku magacdheer cabdulaahi nairobi barnaamijka toddobaadkan isaga ayaa kaalimihiisa suugaanta kaga bogan doonaa inta uu socdo marka hore martida barnaamijkan soo dhawee soo dhowo xamdi horta aad baa umaadsanta baayo waan ku dhowahay runta waxaana guul weyn ii ah ama mataqaana aad ugu faraxsanahay inaan macnaha barnaamijkan aan kasoo muuqdo si wanaagsan t v qaranka t v-ga qaranka aad iyo aad waa tahay mar haddaa aragtaan martida barnaamijka ku madal eh ama ku sugan waxaa sugtaanba waa kaalimihiisa suganeed iyo sidoo kale su-aalo aan ugu talagalnay inaan weydiino waxaan soo qabanayaa mid ka mid ah heesihiisa qalbigaa jiidatay shalay shalay ay qaadato soo maha qalbigaa jiidatay shalay aad iyo aad erayada iyo laxanka iskale erayada waxaa iskale abaan africa laxankana waxaa iskale abaan aada qaali ugu ah annaga dhanna aan aada u xiseyno oo macnaha aaba aan dhahna micnihi qadarin oo qof qalbi wanaagsana asadeere asad si wanaagsan musigana axmeda alcasalatume codkana waa aniga codkana adiga daahfurka barnaamijka ayay noo tahay ma janto hantiyey jikaarkaba aan aqoon jacaylkii ma mustayo qalbiga jiidatay shalay hadduu ku jalbeebsana iminka wuu jahaan rogto xagee jabanbaad ka tahay iminka wuu jaan rogto xagee jabanbaad ka tahay jawharadii haween baa la jaaro jiribayadoo kale jisi lama wadaago jawharadii haween baa la jaaro jiribayadoo kale jisi lama wadaago janaan galayo haddeer jilaalkii waan ka baxay cudyajaa waa shitaa janaan galayo haddeer jilaalkii waan ka baxay cudyajaa waa shitaa ganyaan jar la dheelaya
okay ya jarna dele ya okay ya jarna dele ya okay ya jarna dele ya ano ku chile sana hadan ku yeri chire hubigu tawar jarno jawa ku so bahre ano ku chile sana hadan ku yeri chire hubigu tawar jarno jawa ku so bahre joharadi hawen bala charo Chiribaya dho kale, chisila ma wadago, wadago, chisila ma wadago. Joharadi hawen pala charo, chiribaya dho kale, chisila ma wadago. Wadago, chisila ma wadago. Waata halka san kaga imaanada afurka barnaamijka Cabdullaahi Nairobi ayaa sida aan hore idinku sheegay barnaamijka martuka ee Cabdullaahi in Cabdullaahi Faarax Haaji markii laga soo tago ee Cabdullaahi Nairobi maxaan kala ka barana Cabdullaahi halkuu ku dhashay halkuu ku barbaaray okay anigu hortaan waxaan ku dhashay Muqdisho isbitaal Banaadir aan ku dhashay laakiin waxaan ku soo barbaaray oo aan wax ku soo bartay Kenya marka magaca Nairobi wuxuu ugu baxay ba aniga reer Kenya ahay aad iyo aad iyo ku bixi marka ardayda muslimiinta ah dhalinyaro aan kubad isla ciyaari jirna asxaabta la ay bixiyaan kaas Nairobi ka imaaday af Soomaaliga xogaa ay weera adka inta badan Israa'iil ku hadli jiray marka ayaga meeshii af Soomaaliga ugu hadla aniga af Soomaaliga ku hadli jiray kubad marka wada dheeleyna sawirku igu wareereen iyo dhowr qof oo iska weydiisay oo xaafad markaas ku cusbeed inta hore yaraanteen asal soo korna aan ahayn macnaha Nairobi imaada Nairobi imaada maqlaan marka Cabdullaahi Nairobi magacaan saas ay ugu dhigteen si wanaagsan marka goorma go'aansatay inaad baxdo fan ka mid noqoto horta ilaa yaraanteed aniga fanka hobigaygu ahaa anagoo iskuul dhigta aada ugu hamin jiray macnaha hobigaygu ahaa inaan mar fanka aan ku biiro laakiin fanka siisa waxaan ku soo biiray markaan imaaday maxaa la jiray Jubaland Kismaayo marka imaaday baan waxaan ku biiray koox la yiraahdo Tusma Qaran oo ka dhisan Jubaland Kismaayo ka dhisan sanadkee marka 2000 iyo 18ka bisha 8/12 kooxdaas ku biiray heesta ugu horreysay waxa ii dhibay yaraan saaxiibanahay oo fanaan ah abaan ah oo Soomaali inta badan taqaano oo la yiraahdo Aban Axmed Leer heesta ugu horreysay Tasliina lahaa kaligaa ma qaadaysa marka soo lagula qaaday soo marka heestii ugu horreysay asaa ii dhiibay markaas ay ugu horreysay 2018 bisha 8/12 ay ugu horreysay fanka garabka ugu badan ee fankaaga ayaa ka heshay marka walaa horta inkastoo fanka aan macnaha aan famil uu jiro oo mataqaanaa qof walba famil kasoo joodo familkana aad dareemi kartid maadaama dad macnaha islaam aan haddana soomaali aanahay waalidiinta inta badan fanka ma ogola walaa qarqariya in badan macnaha inta suulada la dhacayo familka dhankooda ka qarinaya laakiin hadda qof maanta isleeyahay garab kugu siiyey ama mataqaanaa ama dhiirigelin ama garab si kaleta ah hal wiil oo aad u fiican oo abwaan ah oo fanaan ah oo musician oo caan ah liirada Axmed Production baa garbi u sii markaa Muqdisho imaaday waxa kaloo jirto maamo ayadana abwaanad ah oo liirada Raxmad Gubey iyo abwaan Liban Hagen runtii dadkaas Muqdisho markaa imaaday garbi u siiyay garabka intiisa ugu badan oo xoog ah Muqdisho goormaa timaada marka Muqdisho hadda waxaan joogaa adiga sanadan joogaa sanad marka 2020kii camal ay imaatay dhamaad 2020kii dhamaadkiisa ay imaaday koos xagga waxa waaye gobol waaye marka gobol iyo caasimad loo fiiriyana runtii farq weyn u dhaxeeyo gobol ma aad ma horumarsano marka caasimada macnaha dhanka fanka dheela horumarsan marka hadda intana waxa aad ugu mahadcelinayaa Axmed Al-Azl Axmed Production walaal igu qaaliya iyo abbaanadeeda Raxmad Gubey sidoo kale Liban Hagen kama marna iyo dhammaan inta asxaabteeda aad baan u salaamayaa dhammaantu inay kaa gudoomeynaa filaya dhankii kaalmaha sugaantaan ku laabanaynaa markaana waxaa soo qabanayaa kurbada ma aniga matala
كربده معني قام تلا كل جي أنا وعد لا رنتي إن هسس أبان معناها نك كود عضيبة أريادة إيه لحن كبتكله حد برج مجوعها سهذا مال لها إن رنتي هرمو وإحنا يعني أبان أما أنا أريادة سمية أم متقانة لكن ننوحها قصيدة سجى كود عضي صح أو كلفتين وأريك حاضرين أريادة إيه واحدة قصيدة سجى قصيدتها سو مرك هست أنا ولج على استي أنا أبغى سلام بالله بيجيكوا جوا أنت أنا سكن أدب أو سلام يا أتاموز جدنا يا بطل أحمد العزل أحمد أتما أتكن أو عبد الله نيروبي مر كان هي السنة يدي عيارين بلغي نغو عدا مسيزات كلا دنيدا كنولو ساقا مدنهاي قربادا ما نغا متلا بلغي نغو عدا مسيزات كلا دنيدا كنولو ساقا مدنهاي كورمن لها هي ذا كدب لها غالبا لك فح لها هذا كانت هذه قبلي كانت هذه قبلي عنو كورمن لها هي ذا كدب لها غالبا لك فح لها هذا كانت هذه قبلي كانت هذه قبلي نيدانك حلا ولو انا صح شدك تغي ريانا نيغون كجيرين سجدك كلامي ريانا نيغون كجيرين سجدك كلامي نيدانك حلا ولو انا صح شدك تغي ريانا نيغون كجيرين سجدك كلامي ريانا نيغون كجيرين سجدك كلامي دبنك ربتي قد شبق نفلها كشي هذيك قضا نسيب كذا قبتا دعي دبنك ربتي قد شبق نفلها كشي هذيك قضا نسيب كذا يقبتا أفان كسلو جنو كليقا كو إشارتو ذات كان أذي كو جالي هذا كو عياري قارو كو عياري قارو أفان تسلو جنو أبلغا تو إشارتو دت كان أذكو جالي هذا كو عياري قارو كو عياري قارو نيدان كحضا ولو أنا
hoose xashada ka tagay riyana anigoon ku jirin soo jeed ku kalaamaya riyana anigoon ku jirin soo jeed ku kalaamaya niyaddan ka hadlaa walow anoo hoose xashada ka tagay riyana anigoon ku jirin soo jeed ku kalaamaya riyana anigoon ku jirin soo jeed ku kalaamaya waa tahariyada anigoo ku jirin soo jeed ku talaamaya barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta ayaan weli ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkana isla soo gaarnay heestaasina waxay ahayd kurbada maaniga matala cabdalla nairobi ayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta noogu dhex luuqeynaya maxaad fanka ka bartay maadaama hal sano hadda ay sii dhawaanayso xamar joogto wallaahi wax badanaan ka bartay oon ka fahmay inoo sida marka horeeta oo kaleeto aan meelaha qaar hadda barnaamij ama mataqaana ama xaflado ama aroos meelahaas kaleeto waan khajili jiray dadka bulshada waxaas macnaha waa ka jaagi jiray mida kale xitaa markaan hays duubaayo ama aan cod qabaanayo kaleeto dad badan oo mataqaana oo waa fanaaniin ama dad meel wada fadhiyo markii aad cod ku qabanaysid oo kaleeto yaani waa qalqali jiray cabsicabsi waxaan dareen jiray lakin hadda waa la qabsaday jas si wanaagsan maasha allah maadaama hadda muqdisho aad joogto weli ma isku dayday inaa la samaysid haa kos waxaa ku dhex jirtaa mataqaanaa fanki abaaniintii fanaaniintii dadkii oo dhan waa isku dayay hees way jirtaa hadda aan laxankeeda aniga aan sameeyey oo adi qaadays oo aniga aan qaada laakiin weli may soo bixinin insha allah barnaamijka dambe laakiin aduuka ahaa siona heesaha lifeka sidee isku tahiin wallaahi heesaha lifeka waa isku fiicanahay laakiin barnaamijkan uguma talagelin macnaha ma ku xisaabtamaynin laakiin hal hayso kaleeto oo caadi waaye aadi fanaankiya taageertaa marka aad u jeceshaa ama aad dhegeysataa aniga waxaan taageeraa axmed cali cigaal axmed cali cigaal siyan mid kamid a heese adi aa jeceshaa oo barnaamijka aa noogala qayb qaadanays codkaaga ahaan okay way jirtaa oo diyaar heestii geedaha guurka maxaa kugu diray geedaha waxaa jira kuxundhaala baaso lugaaka nugaalo gacmana baru yeele haddaa tahay mid gaareya igada gelgelashaada goobtan faristaba meelu geel ka dheelmaday ama goray ilmaha dhigay ama geesi ku cartamay gedigood ahaatee gabdhuhu waxay ku faanaan guri iyo nin yeele waxaa guurka kugu diray garan maayo anigu ye waa tahay waxbaa ka dhacay dhankii kaalimaha suugaantaadaan ku laabanaynaa oo muusika bidhaantaada ii daawaa maasha allah hasas waxaa iska leh sidii horean kugu sheega maamo abwaanada oo aad iyo aad aniga qaali ugaa oo dadka garabka iga sii nabowan inay tahay aan isdhihi karo raxmo gobey iyadan halkaana ka salaamayaa bidhaantaada iyo dabaa heeskaas iyadaa iskale ereyada laxankana abbaan liban heegana saaray muusigada xamaada production heesaaga inta badan xamaadaad xamaada production haa kos waa ninka keliya oo garabsiisa hore kuu sheegay muqdishan igu soo dhaweeyey waana walaal qalbi wanaagsan oo aan aada u jeclahay marka muusigaga heesaga dhanba inta badan isaga asun baa tumaa si wanaagsan maasha allah waa taa markaana bidhaantaada ii daba iyo cabdulaahi nairobi jacaylkani raysaaday mutaacee igu burqaday bugeelaabtee harsaday adaa beeray jacaylkani raysaaday
daacay igu furqaday bagela beehansaday adaa beeray naftaad boos ku leedaho indhaha baalkoodiyo budii labadooda wiil birtoodaan kugu qoro bidhantaaday daawaa naftaad boos ku leedaho indhaha baalkoodiyo budii labadooda wiil birtoodaan kugu qoro bidhantaaday daawaa naftaad boos ku leedaho indhaha baalkoodiyo budii labadooda wiil birtoodaan kugu qoro bidhantaaday daawaa naftaad boos ku leedaho indhaha baalkoodiyo budii labadooda wiil birtoodaan kugu qoro bidhantaaday daawaa qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay cabdulaahi uma jirtaa waxyaabo fanka aad is leedahay in lagu soo kordhiyo way wanaagsanaa leh dhanka daansiga haddii ahaan laheyd ama luuqdaba wallaahi haa hamdi fanka macnaha horta fan marki fanka uu fara badan yahay fanka waxaa ka mid ah sida mataqaanaa qolada majaajilisyaasha oo kaleeto mataqaanaa dadka oo comandiga oo kaleeto wuu badan yahay marka waan jeclaan lahaa wax cusub in lagu soo kordhiyo qof walbana uu jecel yahay wax cusub in lagu soo kordhiyo bcause meesha le in la taagna waxa waa laga qurux badan soma aadyaad weli heesalax heese talantaali ama isku dayn hees talantaali ah way jirtaa hees talantaali ah markii ugu horeysay mataqaanaa nairobi aan joogo funki waxaas heys waxaa jirtaa natali aniga bar keef la dhaho
aan isla qaadnaa jirto balse heestaas taleefan la xaday bay ku jirtay iyadoo aan weli aana shaacitaa ama wax lasanahaa mar horen ahaa dabcan waa ilaawa ma xasuustodadkina way kala danaysteen hadda marka ma kugu jirtaa qorshaha inaa heeso talantaali soo saarto ha hadda xoog maadaama muqdisho fanaaniin badan haddana ku sugan yihiin aad hadda xoog waxaa macnaha saaraya inaa heeso macnihii talantaali aan soo qaado wadaniga sidee isku tahiin heesaha wadaniga wallaahi aan ahaan wadaniga aad baa u jeclahay balse waxaan waa nasiib hadba waxbaa kugu soo hagaagaya aan hadda macnaha heesaheega inta badan waxay u badan yihiin dumar la ammaanayo iyo calaacal marka fanaaniinta inta badan u fiirso sidaad cumar dhuulo cali oo kale heesiisa dhan macnaha calaacaljaceylka calaacalka marka dadka macnaha kala nasiib fiican weli wadanigu lakin aadan u jeclaa wadaniga daadiska heestii u horreysay daadis ahayd bo xamdi oo barnaamijka u ku furaynay daadis iyo dumarku ammaanayo iyo calaacal ilaa haddan ka dhammaanaya lakiin wadani insha allah haduu ebaraali kari haye markaan waxaan soo qabanaya hanaankaada iyo muuqaaga maasha allah heeskaas waxaa iskale abaan la yirahda faysal cali gooni oo jooga ethoobiya oo saaxiib anahay nairobina asxaab ku ahayn ereyada laxankan waxaa sameeyey waa taqaanaa adi laftarkaaga abaan aada igu qaali ah cabdimadalab ciise oo nairobi jooga waa gartay heesal xamee muusigana dabcan saaxiibkii qaaliga axmada production heesaga inta badanheesaha barnaamijku qaadanay dhammaantiis isaga iskale muusigada waa tahay markaana hanaankaaga iyo muuqaaga iyo cabdullaahi nairobi hanaankaaga iyo muuqaag horjoogkaaga wanaagsan hiddaha iyo dhaqankaaga hablaha waad ku dhaaftay hanaankaaga iyo muuqaag horjoogkaaga wanaagsan hiddaha iyo dhaqankaaga hablaha waad ku dhaaftay
ana qaadu xirsaro marayaaye hoy eeynu yaglele kagow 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 hagadamo jacaylkii ana qaadu xirsaro marayaaye hoy eeynu yaglele kagow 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 hagadamo. Waa hada shidardaaran way qabtaa kolay. Aad iyo aad kogu hagardaamo. Ammaano waaye. Masha Allah. I dardaaran isku jiro. Si wanaagsan gabada barnaamijkan isla soo gaarnay. Yaa salaamaysa oo hawada salaan u marsiin. Raantalkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa hooyaday iyo walaalahay dhammaantood meel bay joogaan. Waxaan kale halkan ka salaamayaa asxaabta dhan. Bahda fanaaniinta, abbaaniinta, musliminta, dhammaan inta muuqay iyo macnaha maqalkayga garanayso aad baan u salaamayaa. Waxaan kale halkan aad uga salaamayaa bahda SNTV. Aad baa iyagana u salaamaya, maasha Allah. Si wanaagsan. Dhammaantiina waa kaa qaadan kuwa kalena inay hawada mid caalamida kuusoo mariyaan rajaynayaa. Waxaanu kusoo gabagabaysanaynaa barnaamijka Aamina Dhamays. Haa, aad iyo aad. Erayadii lahanka iska leh. Erayada waxaa iska leh abbaan la yirahda abbaan guul wade oo joogo Hargeyso. Heestan waxaa loo qaaday gabar abwaanad ah, Aamina Dhamays waa gabar abwaanada oo carigaas Mareykanka joogto. Laxankan waxaa saaray ninka la yirahdo Cabdimudalab Ciise. Si wanaagsan. Muusigadana abbaan Cabdina Ciise muusigana subxaayo markaan Axmed baa ka wareegaya. Subxaayo xataa heeso iyo majaro kos heesaha aad u fara badan, lakiin inta annan nagu soo hagaagtaa waxay tahay intuu Axmed. Lakiin heestan Ustaz Subxaayo ay tumay. Ustaz Subxaayo. Si wanaagsan. Yuusuf Muumin Subxaayo. Gabagabadii barnaamijkeena inta kusoo gabagabeynaya oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Cabdulaahi Faare Xaaji oo ku magac dheer Cabdulaahi Nairobi, barnaamijka toddobaadkan isaga ayaa kala kicinaya. Heesihiisa iyo sidoo kale su-aalihii waan filaya inaa uga bogateen. Waxaana idinku nabadgelyeynaynaa heesta Aamina Dhamays nabadgelyo.
keenay sharaftiisi dhowrto aamina dhammaystiran dhammaystiran asal dalabki weeyaa jubbalaandu keenay sharaftiisi dhowrto aamina dhammaystiran dhammaystiran asal dalabki weeyaa ruuxi caabud waaqiyo dhashi balan bal weeheeyo ruuxi caabud waaqiyo dhashi balan bal weeheeyo dhulka wacanee garbahaarey ayada xal u leedee ruuxi caabud waaqiyo dhashi balan bal weeheeyo ruuxi caabud waaqiyo dhashi balan bal weeheeyo dhulka wacanee garbahaarey ayada xal u leedee dhammees weeye aamina dhammees weeye aamina dhalaalkiyo quruxda dhoolta ay la moodaa mana kala dhantaalow aamina ilaah baa aha ilaah baa dhammaystiray dhammees weeye aamina dhammees weeye aamina dhalaalkiyo quruxda dhoolta ay la moodaa mana kala dhantaalow aamina ilaah baa aha ilaah baa dhammaystiray